waxaad ka daawan doontaan ama aad ka dhigaysan doontaan shabakadaha warbaahinta dafed.com iyo shabaydaba.com. barnaamijka caawa waxaa inoogu marti ah maxamed cumar talxa, xildhibaan maxamed cumar talxa oo ahna professor maxamed cumar talxa aan dhehe ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka dowladda soomaaliya. sidaasoo kale barnaamijka waxaa qadka telefoonka inoogu jira doctor cali xasan cismaan oo ah aqoonyahan ku nool qurbaha khaasatan dalka boqortooyada ingiriiska. sidaasoo kale waxaa qadka telefoonka inoogu jira gobolka liverpool ama magaalada liverpool ee isla dalka ingiriiska aqoonyahan cabdinuur ibraahim cabdullaahi. daawadayaal, haddii aan mar labaad aan ay ku eliyo barnaamijkeena caawa waxaan kaga hadlaynaa arrimaha federaalka khaasatan gobolladan koonfurta soomaaliya, sida dadka deegaanada wada degan lixda gobol ee koonfurta soomaaliya ay u samaysan karaan maamul mideeya oo ha noqdo amba maamul mid ha noqdo ambay usoo noqonayna sida ay ku samaysan karaan federaal, doorka ay ku leedahay dowladda soomaaliya iyo waxyaabaha intaa lasoo hoosgalaya federaalka ayaan kaga hadli doonaa hadduu ilaahay inoo ogolaado. barnaamijka haddii aan ku bilaabo marka hore xildhibaan maxamed cumar talxa, kusoo dhawow war hela tala hela. waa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 
runtii professor waxaa tahay inta badan ummadda soomaaliyeed wax badan ku xasuusan doonto. Wax badan ayaad qabatay, horumar badan intaad ka tirsaneyd baarlamaankii ku meel gaarka dowladihii soo maray dalka, dowladaha ugu dambeeya ha noqoto. Waxaan la soconaa doorka aad ku lahayd maxaabiis badan oo dhalinyaro badan soomaaliyeed oo meelo badan ku xirnaa oo kaalin weyn aad ka geysatay. Haddana waxaan la soconaa inaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beryahan dambe waxaa inta badan laisla dhexmarayay amba dood badan ay ka taagneyd federaalka oo yani saan ka warqabnaba khaasatan gobolada koonfurta Soomaaliya. waxaan la soconaa professoro dad aqoon-yahaniin ah oo la yaqaano oo haddana xildhibaano ah oo dowladdii ka tirsan inay midii ay ka hadleen iyagoo dhahaya federaalkii kuma cadda dastuurkii oo ma federaal baan qaadanaa, mise un inay dastuurka si toos aan dastuurka Soomaaliya hadda jiraa ugu cadeen, laakiin hadda kadib dood un ay ka taagan tahay arrimahan federaalka ku saabsan, maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan dowladdii xog ogaal badanna aad u tahay, maxaad inoogu sheegi kartaa? Federaalka oo taasi ay noqon karto
maamul la yiraahdo waqooyiga gobollada waqooyiga Soomaaliland ah Puntland Galmudug adduunyada inta badan laga aqoonsan yahay wax muran kama taagnayn waqtigii la aasaasay maamulka oo dadka deegaanka ayaa isku yimid oo samaystay maamulada arrimahan gobollada koonfureed ka taagan oo xitaa dowlado waaweyn ay lug weyn ay ku leeyihiin maxaa keenay dadka deegaanka inay tashawaayaan oo dowlado shisheeye ay lug ku yeeshaan arrimaha federaalka oo gobollada lixda gobol Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ka tirsan adigu reygaaga maxaa ku taa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أضيف إلي أصوري أو أبو سلام يا إيه مرتين مكروف مكروف يا بروفيسور كجارهان طلع حفيفة على نواط أنا وإيه سلام يا سلام كده ياسين ياسين إيه ياسين هاوري ما شاء الله إما نعود الكويت بالياسين كمي إلا بنا وحوى إمارتي وهي تليفونك marka inta aan soorkan ka baxo horta bal aan isla fahamno federalismka federal waa kalmad asalkeeda laakiin ka timid oo feudal way waa laakiin waxaana u dhigantaa baato ama laansha waxa talaanaga dhaanka yacni waa heshiis lagu isku baxaystay waay marka sida haddaba ugu dhuftay professorka afka yacni uu yiri federal waa arrin intaas soo socotay ilaa hadda nala socoto yari oo nala taagan waana laba gobol iyo ka badan waxay isku darsadaan lees gabadan hadda adiga gaar ahaan aa u tilmaantay Puntland ama Somaliland waa arrimo kale oo intaanba ka horreysay dagaaladii markay dhaceen Somaliland waa ogteen waa tashteen dalo guurtee samaysteen waa tashteen Soomaali waa ka goonay yiraahay madax banaanida socoysata arrintaas waa arrin Soomaalidan u taalo oo haddana ay sugayaan maarata wadahadalka dowladda ee muy waqtiga la ballanyay ta kale Puntland ayadana kama dheereen waa ku xigtay ayadana maadaama wadankii taabsus ka jiray ayadana maamulay samaysteen dad meel istaageen noqdeen maadaama marka hadda maanta loo fadhiyo dowlad rasmi ah inay meesha nooga dhalatay oo aan ka sugayno wax walba sharciyadeeda nidaamkeeda ayada aan ka sugayno ayada arrimahaas qaadaadhigi doonto waana ka warsugaynaa insha allah dowladdu waa curdun saan ognahay madaxweynaha ugu horeeyo iyo baarlamaankaba shan bilood ay jiraan aan umaleynaya marka arrintan marka kismaayo iyo dhulkan waxoogoo hadalka gelinaa waxa waaye maadaama ay shekadan ku dhusub tahay oo hadda sheekadan rabo in la bilaabo arrimaha horta kaaska keena waa shaas oo maamul horu jiro ma ahayn fawda ka jirtay sida Puntland oo kale sida Soomaaliland kale maamul jiro rasmi ma ahayn meel iska fawda marba koox qabsanays marba koox ka baxaysa taas markan ka baxo taas markan ka baxo arrimahan fawdada ay ku arkaan waxa keenaya dhibaatada iyo qalqalka badanna waxa waaye dad badan oo kala nooc ayaa meesha ku jira dabcan gacashisheena kama mara waa hadda markaa tilmaamaysa dowladda waaweyn waxaan ognahay maaragta in meesha barnaamijkan oo gaara ka socdo oo shirkado shidaal ah sida kuwa talyaaniga norway gurbo badan oo saas ay ku jiraan ay ku gacan leeyihiin ayagana dowladda kenya dinaca wax ka riixayaan marka arrimo la siyaasadeynayo badanaa meesha ku jirto dabcan waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsada ayaa jira marka aniga saas ilata aragtideeda waa bilowgeedi iyo hadalka daafurkiis haddaan ka dhigto intaasaan oga bixilaa aad aad yaan umaadsan tahay doctore aqoonyahana cabdinuur ibraahim cabdullaahi runtii saan ka warqabno oo aan inta badan warbaahinta aan ka maqlayno arrinta ku saabsan gobollada koonfureed isqabqabsi weyn ayaa ka taagan maamul sameyntooda adigu fikri ahaan cabdinuur ahaan maxaa dhaliyay isqabqabsigan ka taagan federaalkan rabo in loo sameeyo gobollada lixda gobol koonfurta soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرقى روحا سلام يا عديق الجاس يوريها كله طران تجوغة سلام كد يبسيطه كل واحد سلام يا بروفيسور طرحة يا دكتور كابنيانكا سلام كد روحان تيورتا وحرم لنا يوحي الدفنيشن اي يوحي الفدراليزم كي يو قاب كشرعيا ايوه هيدين طبعا حكاها الله ملينا يا بروفيسور كي يا بنيانكا
هدي أنا صلاته أنت على جوابك وقول سؤال شاهد ويسي وحنا رضا وحنا يرينا صح هذا الدكتور كوها شركة طلاني هي وحيالاس وحنا طبعا أنا هنا كبدل استعي البروفيكيشن ماشي كل جرس أو شركة طلاني شركة النرويجية هي وحنا من ناحية كل جرين تنك لا ودمة الدرس كام ودمة الواوين على عرب كل فطاي ودمة الواوين وحنا طبعا أنا إن إذا ما كود الجوا ودمة السكون كسوالي هدي بروندي يا محلي جري جبوتيان كله كلام من دويستان أنا خلاص أنا واركا وعندنا ربع حقاينا مركا ربعنا وحقاين سهاد الكتكتور كا قبل الجبوين كا هدي عم أقول لك شو هالشي هو ولا الكلام اللي اسمه دي وريا إسقاط في واحد كاني واحد تاعي واحد جست قبل هذا لما تاني لما دي السنة واحد واحد فوضك وزيدت قبل لك الكلمات قف يوم حلي جري قبصة شيء يوم بركة عندي يوم كسود دولتان أي بدكم تيجان كدكم كسود دولين أي كدم بيجي أنا واحد كدم بيجي هذا أنا مركي إني منك أركان بدك تيجان كام قبل الله ذكره عن غطاء حتى شغل الله غطاء عن غطاء أما قبل الله جيبوين كام غطاء أما بيجي بقول بعد غطاء بدك دول بيجي كم جل ما تاني الله بدي السنة إيه صار عليه marka arkeen in dastuur la sameeyay dastuurkaasi uu qeexayay in ninka saadegmada siiyay deegaankiisa uu rabo inuu dib u soo dhisto oo deegaan wixii laga soo bilaabayo basic ah taas waxay noqotay inuu ka walaaco ninkii aan deegaankaas 22 sano aan xoog ku haystay oo ku soo duulay marka hadee maxaa u yaraa marka ninkaas adiga waa dareemi kartaa inuu qas iyo maxaa la jiray dhibaato iyo foomba ka bilaabo maaha inagoo la soconay inta badan maalmaha shirarka ka socday xamar dadka jooga oo aan rabin federalism-ka iyo dowladnimada inta aan aniga aragay ixtiraamaya hadana marka aad fiirso attitude-ka ay u qabmayaan iyo dhaqankooda waxaad sidaysaa marada dowladnimada ma raba anigoo yaray qof gaar ah farta ku fiiqay tusaale ahaan kitabay waxa ay tahay nimanka abdul ku alqaacayda caalamiga ah oo la dagaalanka maxalli jiray beesha caalamka oo ay taas door weyn ku leedahay kitabay intay haysteen ma laga hadlin maalinkii laga saaray halkii la dhihi lahaa waa madwaamaatayn walaaleed soomaaliyeed ee u soo dhintay ee ka saaray iyaga oo markay ka saareen aan dhihin wana qabsanay dhammaan dadka deegaankaas deganna ugu baaqay gogol iyo wadahadal iyo walaaltinimo iyo qaabkii ay ka tashigooda ay uga tashan lahaayeen yaa xabar qaylo laga bilaabay qayladaas marka xabar maxaa xabar qaylada ka keenay kismaayo iyo xabar waa laba magaalada soomaaliyeed haddii marka qayladaas la dhaafi waayana waxaad dhici kartaa deynay fawdo iyo barnaamijka la sii abuurto Soomaalida arin waxaan qabaa in dastuurka xildhibaan ay nala jooga baarlamaan Soomaaliyeed aan leenahay heshiisyaha jira dhammaan odayaashii Soomaaliyeed aan sixday dastuurkaas wuxuuna ku qeexayaa sida horeba aqoonyahannada iyo professorku u sheegeen laba gobol iyo wixii ka baqanaya federaal noqon kara marka ay ka tashiga ummadda Soomaaliyeed iyo heshiiska ay gaareen ay ku gaareen xabar barigii dhaweyd iyo dowladdan ka baxday ku meel gaarka ah oo federaalka Soomaaliyeed oo lafteeda shaqo weyn u taalo oo la rabo inay barnaamijkaas door weyn ka qaadato qaabkii ummadda Soomaaliyeed waa kale dhowday waa dagaaleen dagaal aad dhaxmaray adduunkiina aad dhaxmartay waa la isku diray ninkasta deegaankiisa inta lagu celiyo ummadda Soomaaliyeed noo heshiisiin lahaayeen waana walaalayn lahaa inaysan dowladdu marka doorkeeda ciyaarto marka arin waxaan qabaa waa kugu soo laabayna Cabdinuur wixii tala ahaan aad u jeedayso dawladda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha kale aad rabtina ka soo kugu soo laabayna diin kugu soo laabayna akhyaari waxaad magala socotaan barnaamijkii war hela tala hela oo aad kala socotaan dafay.com iyo shabada.com haddana barnaamijka waxaan ku wareejinayaa saaxiibka Yasiin Yasiin haye السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين انت برنامج كنا لغاية قواهدان سأد ياد ماسنتين قاسة البروفيسور محمد عمر دلحة ايا دكتور علي ايا قونيهان عبدي نور إبراهيم عبد الله سؤال شو حنجعلان لها انا ويدي البروفيسور محمد عمر دلحة مدام ويا حلوان نقل الجوغة دولدة البروفيسور سيدا عن لوضا سعرنا دستورك وحكوك وران قضب وران ايا دقم والبا ايا ما ايا ايا قول وبا ان اي سميسة ما امول كيدا معيت هاي سببت الدولدة فدرالك اي هدف فرها اولاد قليسة دقموينك قاركود اي وسمينيسو ما امول كيميد مقالادة مقديشو ay ugu direyso gobolada qarkood mawaani hareer marin ma taqaan qodobkii laha degmo walba iyo gobolba inay ayda ma taqaan maamulka sameysa aan lagu faragelin dadku waa gal ee muhiim ah hadaba dawladdu iyada waxa waajib ku ah maamulida inay ilaaliso shuruucda u dhexsan dalka oo ay ku cadiyeen wixii marka waayo ay hore ugu heshiisay oo waxaana caalamka rabaa kan ugu waxaa ka jeliyay ahmed saad ku qoray
فإيانا في معركتين مرحبات عن إيانا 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 كان لكي أيضا أقول لها جوزنا أما أقول لها إيانا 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 أما أنا أنا داري بجوية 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 أقول إيانا مركاسي بكرة خلاء إيانا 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 تمام أي نظام بتكون مدرّي كان كذا بس إسكا ما أتريه أما كتير جيل جيل كم تعلم جورا يعني ما ملوك شو بيو هذي واحد من جيل أي اللي ما زاد واحد مركز اليوم ده هني غير إن شاء الله بيسو إدي مركز ما مركز إيه لا ترى تيجي ما يدفتو أما كذي ما مكر أما كذي ما مهوس لكن شو إذا يحقو عدينا يو وش يلا يلا حيتاي sida gaashada la aadiyo bilowgeedu ku jiray in maamulka degmada yaa iyo kan gobolka ay boqdaan mid dadka deegaanka iyagoo iska leeyihiin soona doontaan xiliga gobolgaarka ah yaladu midday oo ay madaxaadu jirtay iyo garada arrimaha gudaha ama madaxweynuhu isaga markaa dikareeta ee markaas ay ku soo jaadi jiray deegaankaasi cidda matalaysa oo wax u noqon karta laakiin hadda isfuriya waxaa loogu fadhiyaa oo alaga waqti xeeriga xildhibaano ahaan ee dowladda shabeellaha oo keentay jeedaha uu xildhibaanadeedu aan ka mid ahay in wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha aan in kaba oo tagnay in dowladda aasi meesha dadka soomaaliyeed ay sugayaan in la dhaqandiriyo iyo dowladda shabeellaha hooseena la waafajiyo haddii dadka ula joorayo inuu ka dir galo ayagoo la ilaalinayo wasiirkiisii aan sharci ahaan loo qoro. Professor aad ayaad u mahadsan tahay. Dr. Cali, waxaan jeclaan inaan su'aalka u weydiiyo arintu ka hadlay walaalkay Cabdi Nuur oo ahayd mataqaana in magaalada Kismaayo 2022 sano la soo dhaafay ay qas ka wadeen dad ka yimid sida mataqaana Baaye, Bakool iyo Shabeellaha Shabeellaha dhexe, kuwaasoo mataqaana markii hadda dowladda ay dastuurka sameysayna ay lagu muujiyay dastuurka in degmo walba iyo ay sameysay maamulkeeda, ayagana ay sameeyeen inay saaraan qolooyinkii haystay ee magaalada Kismaayo. maxay tahay waxa hadda keenay qeylada in laga hadlo arintan maadaama sida walaalkay sheegay markii hore aan laga hadlin? aniga dadba iyo boqol iyo shabeellada hoose ka yimid waxaan nahay Kismaayo iyo gobolka shabeellada hoose iyo Baay iyo boqol dad gobollo ka yimid gobolkana ka imaaday baa qas ka wadi baan ka wadaa maaha inay dad gobollada shabeellada hoose iyo Baay iyo boqol ka yimid Kismaayo qas ka wadeen shabeellada hoose iyo Baay iyo boqol qas waxaa ka waday dad gobollada kale oo Soomaaliya ka imaaday dhammaantoodan ka wadaa maa ka wada inay dad reer shabeellada hoose iyo dad reer Baydhabo ka wadaan. Okay, gartay kan halaal ka kulli kriyan halaal ka kulli waay
marka waxaan u arkaynaa in meeshaas dul xoog lagu hayo, laakiin waxaan ku rajaweynaa oo oga fadhinaa dowladdan aan kumeelgaarka ahayno rasmiga inay xagga soo dilaaciso oo faaruuq ay noqoto xagga iyo maaragtay dunida ay kala dilaaciso ayadaan ka warsweynaa. Haddii ay samayn weyso marka dadkii meesha u dhashay iyo dadka xaqa u leh ayagaaba dal u kaxay xaggooda usoo dhacsan doonaa dilmaayana. dadka hadda uu cabdinuur tilmaamay baahi batooli shabeelada uu suulayahay tumaeka intaas keliya in la isxaqarada ma fiicna, ilaa meeshaas la sheegayo aarta jubba baasha jubba iyo kii weydiin jiray dadkaas ilaa haddayna degan yihiin, xaqooday kuleeyihiin meeshaasi degan yihiin. dadka weligooda waa dad sedentary ah, dad sedentary ah, dad makaxda ama buurta waaye, weligood meesha fadhi jiray, dadkan goska, dadkan meesha dagootan baga loo yaqaano macruufa. laakiin maanta nin beego oo meel kale kiibi wax kuma meesha duleya walaasaa ku khasaaraya. dadkan weligood 1948 ilaa hadda waxaa loo qeylinayay waxa la yihaha fidanadiisa oo dadka u qeylin jiray. sababta u qeylinaya waxay arkeen dad uu inay wax maraan fulaa rawameelbii abaysisnayd allah yaraxma odadii aalka jubba ugu weynaa siyaasadan abdiqaadir maxamed aadan soobe yaa wuxuu yihi hadda kahor oo taariikhda meel saaran waaye aadan cabdilla cusmaan kusoo yiro war annagaa nimankaan ma heshin karna nimaya nimankaan wixii jiraan xaggi ka jira waxoon hadda saara annagan inta aan jirnahay lagu markaa la tago ma socda shin kare ilaa meetrasha la tago federaal la sameey oo federaal ay ku doodaan ilaa maanta u doodaya arrintaa federaalka soo waxa jira taasi laakiin waada reyaalo waxaa weye taarikhda meeshana waa la yaqaanaa in laisku ardaybaro ta kale cabdinuur waxaan u sheegayaa walaalkii hadduu moogyahay iyo hadduu moogyinba hadduu la socdo barnaamijyada meelaha ka dhaxaya shirkadahan waa shirkado jiroob, waa shirkado tahada toban waxyaabo badan, waa arrintan ay faransiiska wato total shirkada la yidhaaho undercook shirka la yidhaaho oo maraykan ah waaye stars oil waa ka norwegianka ah ENI waa talyaaniga waxaasoo dhan meesha ku jiraan barnaamijkooda xataa waa bilaabeen alaabahooda waa tagsaday waxaasoo dhan oo socda arrintan oo concrental sheriska iyo soonka laga hadlaya maalin walba oo problems taagan hadda waa saytini ku doodeysay 10 million oo dollar hala la siiyo waxaan ka qaybgelaynaa badda ma arkay arrimaheeda ka qaybgelaynaa waxaasoo dhan oo ogna wata difaacala xasan waa ku soo laabaynaa waa soo gabagabeynaa yaxmed sukaala rabaa hadaari wa us marka hala socdo walalka hadduusa la socdo arrimahaasaa jiro hala socdo waa ku waafajin orto xildhibaan maxamed cumar dalxa xildhibaan waa maqlay kaa filaya xildhibaan runtii waxaad sheegtay in dadka kasoo jeeda goboladan koonfureed khaasatan shabeellooyinka iyo jubbooyinka iyo baayi boqol iyo gada kasoo jeeda inay u baahan yihiin yani dastuurka wax ku qoran in si toos ah loo yani ay u helaan dastuurka wax ku qoran oo ah federaal oo aan maxay ahayd oo aan qorana amba socda soomaalida aan lagu xadgudbin maadaama dadka kale aqoonyahaniinta qadka doodna laga qayb qaadanaya iyagu ay ka dhawaajiyeen ay dhaheen gobolada dad baa deganaa dadkan kale meelo kale ayay ka yimaadeen qolaba seerabta u dhigto qolo waxay aaminsan yihiin dadka hadda jooga inay yihiin dadka rasmiga qolo kale waxay leedahay dadka hadda joogaan ma aanka dadka rasmiga ahayn oo dad kalaa jiro oo laga tiri badan yahay oo yacni laga awood badan yahay aan dhehe tiri ahaan mahay laga awood badan yahay awood loo sheeganayo marka maadaama gobol adduunyadan horumartay austreliya wadankan layidhahdo austreliya iyo wadamadan kale oo maraykanka ahba dad loogu yimid dadka loogu yimidna hadda aan meesha ka tarin oo qolo kale meesha ka tarayso ma laga yaabaa isla sidaa inay goboladan kale iyaguna ay ku dhacaan raga saxaabada ee khadka iguma jirada waa runtii doodoodi si fiican baan marlaxayaa su-aashaadana dekuleer iyadana waxay iftiiminaysaa runtii waxyaaba fara badan ugu hadda diyoos loo daadago u baahan in xaqiiqada haddii sida ay tahay loo sheego in dadka inu si uu qaadan karo laakiin kuli xaqoolu kana mublan ayay ahayd wada xaqa inu sheego ka qadaadaadeed goboladan koonfur waxaa dhibaatada weyn weyn ilaahay baa weyn iyada loo lahayahay xalkeeda iyo dadka waxay raali
ama ha noqdaan madaxda ugu sareysa dalka, nala oran karaa in uu jiro fikir kale ah
انت لغا غارا يو دلكي نبت جيليا يو هرمار يو امني او كغارا يو ان لا ملوك مير غارا دولدو اي اسميس بغلال صوماليا تجمع افتدر دولي لقاوه يعني مركز افتدر اي كوش عشان طايف ما فدر البانك هذا نام مثل عن انت عصوني دلغة تمرانيا لو ان احنا حلما والله وقت وحولي مهوطة ايه جفاق اسمان ماشا بيس كيو هارسي marka uu horeeyay ayada ay ka soo dhigto dowladnimadu kadibna degmooyinkii hore ee jiraan gobolkii ayada oo kaafi ayada ay ku mideysay maamul ay istiriyeen marka ay istaan gobolka gobolka kale markaas asagoo degmooyinkii ay turuyeen ee wada raacsanayeen iyo gobolka kale ee isaga markaas ay ku wasaalixda iyo isku daraha waxa iyo markaasi isku keeni kara iyaga marka isku yimaadaan si saddexaad iyo si afaraad iyo wixii ka badan ee markaa keeni karaan oo iyagu raali sayo wax ku darsadaan arrintu waxay noqon kartaa wax markaasi leh waddo oo loo maro oo wixii markaa hadafka guud ee dalkooda lagu maamulo oo federaalka inuu gurdaro laakiin haddii guudka laga soo bilaabo hoosnaa waxba aanan la jirin oo wax deynka aanan jirin guddigmay dadkii lahaa aana u madax bannaaneen maamulkoodii oo meel kale maanka farangirin kala qaato gobolkiina markaasi sidaas oo kale markii ii yahay marka gobol isaga dadkiisii ama degmo aanan dadkeedii iyaga aanan u madax bannaaneen ee ayaga wax loo soo doodoobay ama dad kale oo meesha ayaga ay ku yimaadeen si uu khaldan mardhicin karto inay dadkaasi ay isla geli karaan gobollo kale oo ayaga ka duwan haddii aanan xildhibaane xildhibaane taan la soconaba hadda isla waqti xaadirkaani waa tijaabo waxaa jirto ama arrin waxaa jirta dowladdu ay samaysay ee ku samaysay gobolka Bay dastuurku wuxuu sheegaya in dadku deegaanka iyagu ay soo ka tashtaan ayagooda kadibna iyaga qofka yacni madaxa noqonaya ama matalaya iyaga ay soo doortaan wasiirka arrimaha gudaha cabdixakiin wuxuu sheegay ama xukuumaddaba ay si toos u ansixisay in lix bilood maamulku meel gaar ah loogu dhawaaqay gobolka Bay oo gobollo kaleo Iiraan iyo kuwo kalena loogu sii socdo iyagana la rabay in loogu sameeyo arrintaas ma dhihi karaa fargelin dowladdu ay fargelin ku samaynayso dadka rabaanshahooda ma dhihi karaa wallahi anaga xukuumadda iyo fiyadaha dowladda marka la kala qaado sida siyaasada dalka inay ooga maartay beentaasaan dhanasjoorka iyo inkuleyiin inta ay ku cadtahay dastuurka wixii baarlamaanka uu waajibaad uu ku leeyahay oo aragtay howlaha arrimaha noocaas oo kale ah waa wax noo qoran anaga qodob dastuuri ah oo haddii ay dhacdo in wax laga bedelo waa inuu baarlamaanka uu ahaadaa qodob laga dooray ee la horseeday baarlamaanka si uu shalay uu asaga uu ansixiyey haddana asaga uu awoodeeda uu leeyahay inuu wax kaga bedelo ama wax ku kulmo ama wax kasta oo aadan baarlamaanka la horseeday dastuurkana in maaragtay horay wax ku warra looga bedelo waxaan u arkayna wax baadir ah marka ama xukuumaddaan samayso ama madaxweynaan samayso ama idin samaynaysaan samayso annaga waxaa ka baaqbalahaa marka wax dimoojinaysa oo xildhibaanimo ah waxaan leeyahay haddii ay qodob dastuuri ah ee horay baarlamaan uu ansixiyey oo aanan baarlamaan dib ugu soo celinayn oo barbaroodida xukuumadda ay keento oo uusan ku raacin ee aan noqonay markaasi wax madaxweyneena uu ku xero fikireeto oo iyagoo sharci ah oo aan la baaqsaday waxay ka tahay wax uga baaltay ka baaltay masala ikay maaragtay qasan jeex ama iika maxaldiga waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal weydiiyo walaalkay Cabdinuur Ibrahim. Cabdinuur, waxa ay noo sheegtay in mataqaana sida taday ka dhawaajisay in deegaankan gobolka Jubbada Hoose ay kusoo duuleen dad gobolka dhexe ka yimid ama meelo kale kala yimid oo aad mataqaana adigaa sheegtay, marka may noo sheegi kartaa waxa diiday maxay tahay in state la sameyn lahaa saddexdan gobol wax u sameysan lahaa saddex gobolna ay wax sameysan lahaayeen, maxaa hortaagan in lixda gobol isku wada dartamaan ay dadka meesha degan ay ka wada hadlaan danahooda iyo ayagooda sida uu ka dhawaajiyey barsoorka?
ayaasi waa su'aal muhiim ah fanaantii aniga aan qabo in muddadan suuq ay aad u jirtay iyo saxaafadda Soomaalida wallahi aniga waxaan qabaa horta Soomaali wada isku duubnida waxay ku dhaanta ma jirto laakiin haddana waxaa jirta waxyaabo dhici oo ay la sax u baahan aniga aragtideyda waxaan qabaa saddex gobol iyo doon saddex gobol kasta inay raaci karaan sababtoo ah sababna waxaa ugu dhigaya hadda dhibo badan aa jira hataa dhibankaas jira waxaa kamid ah dad badan oo qafka gobolada ka wadaan hataa gobolladan qafka dadka ka wada si laysaga nadiifiyo hataa inta labada xido gobol saddex gobol ka bo kasta intay sameystaan maamul hataa haddii la rabo in lixda gobol isku daro in markaas lasoo nabadeeyo lixdaa gobol waa isku dar haddii xataa wada hadal ahaan la isku fahmo laakiin hadda waqtigan xaaliga ana waxaan qabaa inay waxoogaa duruufaha jira awgood ay waxoogaa dhigtahay maa iyo baqoon iyo shada looda hoose ana waxaan qabaa inay israaci karaan hadda haddii aan dowladda oo kale dib ugu laabto maamul ay jira hadda shada looda hoose ka dhisan maamulka shada looda hoose ka dhisan hadda waxaan ognahay soomaalida ma ka hadasho inta badan laakiin aniga hadda weriye saaxiibka ayaa dhaweydu booday xaqiiqda ka jirtana waa inuu rabay wariyahaas oo aniga dadka deegaankaas ka soo jeeda saaxiibka yar ah aadna isugu fiicanna inta badan aan ka sheekaysanay ishuu ka jira gobolladaas ama gobollada qabsaday wuxuu ii xadidiyey maamulka ka jira marka guddoomiyaha la eego ama ciidan had noqoto ama maamulka kale intaanka fahan noqoto in ay samaxeen dadka u dhashay deegaankaas dowladda inta badan waxay isku daydaa maadaama ay dhig tahay inta ay gobollada kale ka hadlaysay iyo dadkiiba ay ka tashanayaan inay gobolka shada looda hoose xabar gobollada ugu dhow kamid ah inay ka hadasho mara ka hadasho baarlamaanka xataa brofeser waxa aadan u salaamaya wuu sheegay carabka uu ku dhintay laakiin hadda gobollada baarlamaanka gobollada iska soo jeeda lafto ma ka maqalla inay ka hadlaan halka ay kislaayo iyo brofecation kale iyo boomboro laga wado ani marka waxaan qabaa soomaali sax wey nimadooda wax ku tahay ixda gobolo laisu geeyana wax maku qabaan kamaanayo wax ku saxmo wax ku hagaaga maahaan laakiin waqtigan xaaliga ah duruufo jira awgood waxaan qabaa inaysan munaasib ahayn ixda gobol hadday rabaan loo khidmo hadal la galaan hadday rabaan raabkay rabaan ha u midoodaan hadda in saddexda gobol hadda brofeska gobolka ay hormada ugu bilaan oo saddexda gobol hadda olayd ugu bilowday wuuna socdaa guddiyadii iyo qaybihii bulshada kamid ka qayb qaadan lahayd ma dhammaantood inta badan waa aadeen waana tageen marka iyo dhammaan dadka deegaankaa ka soo jeeda iyadoo akhiiray kelmadda kama dhamaysa iyaga dadka deegaankaas kale cidday rabaan bayna booranayaan qaab qabiilla iyadoo aysan u muquulinay riyaadaba odayaal la baxay odayaasha guddiga maamulka xaweyn aan inta badan ka maqlo oofadaha dariir ahaan in dadka ummadda soomaaliyeed xataa uu niku abtirsado marka abtirka ma digaroon tacaaruf waa la yidhi diinta islaamka ay noo sheegtay laakiin nin rabo inuu maga beelo dad ka dulmiyo inta badan ay ka hadlaan marka haddii aan dib ugu laabto waxaan qabaaniga dadka gobolladaas degan waa badis ah hadday noqoto baqoola kale hadda haddaan soo daado waxaa laga yaaba dictoorka adankiisa aan dib ugu waa la kaftame in baqoola kale aniga hadda beelahaa wada degan ah anaga iyo dadka dadka deegaankaas degan waxbaa naga wada dhexeeya waxa naga wada dhexeeyana wuxuu yahay inaan wada dhisanno gobolladaas ama baqool aniga wanaagi kasoo qorno wuxuu ii yahay marka waxaan dhihi lahaa dadka hakashadaan sidoo kale gobollada munaag iyo baqool hadda baydhabo waxaan maqlay shir ah ka socda in shirkaa saddexda gobol loogu gobol xaaro shabeellada hoose isagoo dadka xalab jooga ay idila haddex yarsan oo gobeen in shabeellada hoose la raacayo baa iyo baqool oo ognahay buu waxay ka jira oo dhabta taasna in laga discussion laga sameeyo waayo inta kismaayo lagu mashquuli lahaa kismaayo dadka deegaanka oo dhan waa joogaan qabiil walbana waa loogu yeeray gogosha cabdinuur aan kaa dhex galo koley waxaa ka dhawaajisay in gobolka shabeellaha hoose ay mataqaanaa ninkii aad kala hadashay wariyaha ah uu kuu sheegay in ay u badanyihin dadka meesha jooga ama mataqaanaa howlaha ka wada inay yihin dadan gobolka u dhalan oo dhibaatooyin badan ay meesha ay kala kulmeen sida aan la wada soconana mataqaana ma aynu ka aragno dadka hadda horkacaya siyaasadda ka taagan puntland waxaa u badan badan ka yimid mataqaanaa puntland iyo gobollada dhexe marka ma oran karnaa taasi naftirkeeda waxay dhaanta male waxa shabeellaha hoose ka taagan waxa jubbada hoose ka taagan waa isku wada midkii ahaanta anima dhihi karo inay isku mid yihiin sababtoo arma qabo in nin gobollada dhexe ka yimaado puntland ka yimi inuu jubbaland wax influenta ku yeelan karo sababtoo ah
وأنا أقول لك أن
مدر كلام كسر بحنا كورنيشن جريبا فوق هذا النه بحنا يبدأ المساكين وصوت حنا تبعت طريقه واللسون جريواي هلا وناجي هلا ناجي حقوق ربنا كان إلين حقوق البيش كان الله يا وحبر الشو حسنات إنه أنت مو أنا نسي أنا كش أصلا ما سبور كذا نسي أنت شو هتي أنا ما أنت عميل سر برايم مينستر كودن كان سبورته نسيك ما نسير لايا مركا يعني ولا لقمة دكتين ولا تغو ولا لوبر ليش كخوسته ااا وبحشرة كفسته لكن إلا إذا وقفتك الفلا يا أنا أقولكم معي أنا أقولكم معي ما الصعنة إيشو ما الشقين إيشو هدا أقول يعني إنه واخد الكلينا ما الشقين إيشو وحبروك أشي ولان الشركة صارت ما إيش الله أبونا وحشقين إما وما تدوك أول دلستي وحين إما تدوك عنسا أفكار شتوا صعود فرعي ما تعطي رد دكتور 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 على حسن أنا كان أحجلو أنا كان أحجلو أنا كان أحجلو وحاجي كل مرة إيكال بصراحة على حسن واحد لي أن الشركة كسر على كسمايو شقين مايو لكن هذيهم كان بايدهم وأنا معه تانية كان بايدهم وحيله ليه الدورين عند الشينا كان الحين ليه سطح دورين عند الشينا صورت معي سطح دور ليه ما عند الشينا يا دور كان ماشي وهو الشين دور كان بايدهم عند ماشي كل شيء لا كسمايو شد جين ما لوي ما دور لا حاجة ولا شيء أنتم قاعدين ترد مرك هاي الأجندة ترد وحلاقة ترد أجندة كلام قوس قصدي مرك فلا ولكن يجب ان يكون هناك من
ninkii labaatan iyo labada sano dadkan ka gadayiliyaha
ila tii saaray la fiican la goon sidaa dowladdiiga oo sidoo lagu soo dowladdeeyaan kiisa oo raba ila isku dar noqotaan oo isku maslaxad noqotaan oo dadka deegaanka ay seenada dowladii 22 sano laga sii maray laga soo maray ama inuu difaaco ila buu saabato oo gaal hor la aadabadii madaxdiisa ee xad looba aan waxaan arkaa khalad aan arkaa dictoore sababtoo ah waxaan qabaa dadkaas isku maslaxada tii hadda dirtoorak marhaba istaagoonu kugu soo xad gudniga deegaankaas gar aniga soo waxaan qabtaa hadda in aan hadda dagaal bilowdo marka aad leedahay faydhamada dagaalka shirka ka socda oo socoraya kana ma socorayo waxaan u malaynayaa nin god ku jira camal waya xaduure bergilaadkiisa aan dhigaysana barlisaan u leeyahay dictoraage ikala dhamaystirta ikaan wax yar yaasa waa ka soo noqonaya garaad leedahay halo girjiga halo gaarito yidhi an waxaan qabaa digigiya gaarito dadaan isku isidnahay waaye dariswaraaga iyo ixtiraam baa naga dhexeeya iyo daabka heshiisyada caalamiga dowliga ah isirka iyo nidaamka dowliga waa kala gaar ani waxaan qabaa wax intaas ka baxsan inaysan naga dhacayn ama faragelin ay ku leeyihiin goboladan waraaga guud oo ay reer baydhabo iyo reer baqo u qabaan ba iyagana ka wada dhexeeya oo ah in wada noolaasho iyo dad qaraabo iyo xidid iyo ehel wada ah dhammaantood ani waxaan qabaa ka gejiga degan iyo ka baydhabo degan iyo ka gaarisa degan iyo kasaayo degan nidaamka dowliga ah iyo xuduudda maahaane inay wadayaan yihiin sida aan qabo oo qaabka dowliga iyo xiriirkaas nimo maahaane wax ka baxsan oo farageliya oo dheeraada kaxlaaya aysan u haynin marka dictoorka waxaan dhihi lahaa walaalow dib u fiiri ninkii biyaha kaa gabay 20 sano ee aan rabno dhammaanteen inaanu qaabka dowliga ee federaalka ee wanaagsan ee rabnaa dowladda soomaaliyeed cadaalad iyo wada noolaasho iyo soo dhawaasho inaan ka shaqayno inaadan u socotin dagaal cusub oo ummadda soomaaliyeed dhexmara cabdinoor waxuu soo laabanayaa aan kugu soo laabto cabdinoor dictoor cali xasan waad maqlaysaa kulli cabdinoor maxaad ku darilaad waa idinka shirkadeedka idinka noo ah wixii oo maaragtay aflagaada iyo wixii kale inaad kala qabataan idinka idinka la aniga cabdinuurra dee suwaallan waa arkaya aniga ma arka maayo si academica si jaamicida oo maaragta dad wax soo bartaan wada hadlaynay haddii marka asaga uu sawir rabo hadlaa inaa asaga intaala anigu la sarsan maayo laakiin waxa ay sheegay wax aan qarsoonayno waaye wax haya kama sameyerin cabdinuure dictoore ka soo samaya asaxay samaya wuxuu yihi fadhi kudirarkii waxaan sheeray waa ka weyaanin fadhi kudirarka alla waxa aan ka hadlay wax kadaano muguba markhaatina waay har wajirjira halo waxay ku jirtaa jiimiinay ku jirtaa wax la qarinahay maaha waa oo ururka yidhaa sahal ayaa meeshaa soo bandhigay waxa qarinayna maaha arrintaas kale oo la leeyahay ee maaragtay jubooyinkii laga hadlay jubooyinka waxaa lada aniga dadka arbaa iyo boqol degan waa dagaal xaggana waa dagaal intana waa dagaal meel kastay dagaal dowladda way ka warqabtaa waa wax jira yurate nationka diyaaradiisa qaata meesha tagay waxay u ballan qaadeen xataa inay absomo socodkaas wax kala qabtaan way ugu dhawaaqeen gobollada oo soomaaliyeed oo dhan oo lixdaas kumil ka tirsan hayaada yiraa wax gaarka ah saddexdaal suurli israax inay tahay sooma muuqato asagaana hadda afkiisa ka sheegay haddii israax noqoto annaga naftirkeena dadka la yidhaha digli marisa itoobiya degaa kenya degaa soomaaliya degaa haddaan kaaga soo qaato harub kabiil oo digli marisaasa ka soo gaba karay gare garintu dega itoobiya degaa kenya degaa soomaaliya degaa ma lama dhexan haadin digli marislow yaada lutaara lama dhigin waxay diyaar u yihiin baydaba in halka hadii la fadhiisto gobashaas lixda gobol la isugu yeedho laga wada hadlo la xaajoono salaalima ah cadaalad ku jirto lagu dhaqmo oo wixii khalad oo dhexda horey usoo dhexay taariikhiina la saco si nidaama sharaf leh waxna lagu qaybsado laakiin siyaasigan ayo aniga xisbiga raaxaya iyo waxaas wax shaqaynaya maaha anigana waxaan u arkayaa cabdinuur walaalkeeya in maaragtay waxoogoo dhinacaas kaxday oo waxbaa jiidanayn umalaynaya meel baa jiidanaysa meesha u jiidanaysa intu ka soo tago ilaahay cadaalada ha ku suhadeeyo allah ha tusaan leeya inta asaga lamid kaala saasoo kale annaga dad weligeed waxaan ahayn nabadoona waana la yaqaanaa taariikhda markii loo raaco 1896 yaa waxaa ka talin jiray nin la yidhaaho oo elaayo jeelsadaa ka talin jiray dadkaan hadda la sheegaa kulli waagaasaa la soo dhaway waa la yaqaanaa soo ma kara dagaalkii ka dhexa waa la ogaa ilaa gaar dheeri waxa lagu shubay maaragtay taariikh fog
واي تاريخ صدق واي دكتور لابد كل شيء حيث ما كان كبرنا وتاريخ صدق في لا يسمى دكتور علي سؤالا جعلنا انك ويدي كوسابسن ارينتن مامول كان مامول سمينتا لحظة قبل لوغا سمينيو متقن اي كسعد مغالده بيدبو سيدان كور هنا waxay fadhiyaan muddo ku dhow 3 bil iyo bar ilaa hadda meesan arab baabin waqtiga la qaban doona shirka soo socda sida professor dalxan uu noo sheegay ilaa hadda qof mataqaana masuuliyiinta ka tirsanaa deegaankaasi oo asagoo uu kamid yahay wax mataqaana fariin ama ufriin ama mataqaana invitation ay siin oo shirka soo qabgal ma jirto marka misdhi karaa waxa baydhaba ka socda waxa taamaha wax si soconaya oo mataqaana wax iska fadhiyo iska sheekay kisnaa agar shirka waa shir abaabul oo qabanqaabo ku jiro dawladda markeeda meesha tagtay haddaad wada sheer qudbanay madaxweynaha uu ka hadlay wuxuu yidhi maamulada hadda aan samaynayno waa maamulo kumeel gaar ah sababta oo wuxuu yidhi sharcigii annaga waajibaadkii xuquuqii noo kala sooci lahaa dawladda dhexe iyo dawlad maamul goboleedka weli ma la diyaarin ama hay u qaadato 19 ama hay u qaadato 120 ama 6 bilood hay u qaadato inuu yiri waan ogeeday wasiirka arrimaha gudaha inuu meesha tagay leh bilood in lala siiyo aan maamulada hadda meelihii laga kiciyey dadkan ma arta dhalinyarada sheegtay meelihii laga kiciyey in maamul loo sameeyo maamuladaas leh inuu qaadano shilaa muddo 6 bilood ah waxaa sugaya waxa waaye baarlamaanku dib u soo noqdo oo sharcigaas diyaariyo loo gudbiyo waa maglaysiin madaxweynaha khudbadiisu wuxuu yiri haddaan maanta garan warqadu qoro oo aan idhaaho cashuurta aad qaadataan loo soo gudbiya waxaa laga yaabaa inay igu qoslaan reeraa bal odayga sida ka noqotay aloodo laakiin mar labaad meegay ilaayaan sababtoo ah wixii la kala xadidaay oo sharci ahaa oo waajibaadka xuquuqda ma hayno tii baan diyaarinaynaa marka abaabul ay ku jiraan shuruucdaasi sugayaan waa from bottom to up hoosaa laga soo bilaabaya kora loo soconaya degmo maaha ururaa loo soo bilaabaya marka arrintaasi saasa kale mahadsaned waxaan jeclaan inaan su-aasha ugu dambeysaan weydiiyo walaalkay cabdi nuur ibraahim cabdi walaalkay cali doctor cali marar badan ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in deegaanada hadda adiga aad sheeganayso ama aad leedihiin maamulha loo sameeyo jubbaland in uu yahay deegaan ay leedahay dadka degel iyo marifle ayna habooneyd inaad ka qayb gashaan shirarka lagu qabanayo magaalada baydhabo sida adigana aad ka dhawaajisay ay mataqaanaa soomaalida mar walba ay yidhahdaan qof deegaan kale ka yimid oo adiga sidaad sheegtay aad ka timid mataqaanaa kalinka shanaad oo kale in qof kasta meesha markaas urajili uu ka yimid in lagu magacaabo deegaankani sidaan la wada soconno waxaa degan dad badan oo mataqaanaa ama ha ahaato baajuun ha ahaato ama degel iyo marifle ha ahaadaan ama dad kale meel ka kale yimid ha ahaadaan marka arrintan hadda uu sheeganayo professor doctor cali ma arin oo waaqi ba ma mataqaana oo aad adiga ogoshahay in digil mirfi uu deegaanka wax ka leeyahay mise arin aad ka soo horjeeday digil mirfi uu deegaanka wax ka leeyahay saaxiibkay doctorka waa salaamaya run ahaantii waxaad la moodaa yani ixtiraam ilow shadiid aniga mar horena ma hayn markii hore wuxuu dhaar malayn cabdinuur waxay tabay ana ma haysanin xaashanillah hayna ma uquura saaxiibkay academic discussion aan naga dhexeeya haddii aan usoo laabto su-aasha aad weydiisay walaalow annaga maamulkan hadda rabno inaan sameyno waxaan sal uga dhignay ama basic uga dhignay inaan ku sameyno wax degmadooda degma in kastaa degmada uu kasoo jeeday in laga soo xulo waxaan rumaynayaa aniga ma dhihin 39 gobol hadda hadii aan usoo laabto aniga gobol heer ahaan aniga gobolka bakool waan degaa inuu hadii uu taariikhda yaqaano
gobolka boqol dadka degenaayo waxaan ka baxayaa nisaday ee dadkayga ah inay wax ka qabsadaan bay boqol haddii ay jiraan dibado biyada yani waxaan ma qabaa in haddii aan soo dhaadaco gobolka dibada dhahay dadka deegaankaas waxaan weyn taama degan marfaha ee ka soo jeeda ay dibada dhexe iyo dibada dhexe maama hoose maamulkeeda ay ama gedo ka tirsan waxaan qabaa xaq ay u leeyihiin cidna martima uga ah xaqbay u leeyihiin anigana ma qabo in la dulmi karo iyagana inay dulmi karo ma qabo cidda isku meeda inay dulmadaan ana waxaan qabaa inaan dagaalka la soo jeedsanayo anigana kagu horreeyo garab istaagaya laakiin walaalkay marka degan marifla way degaa dad gobolada xaqbay la leeyihiin inta ka degtana opportunityga iyo fursada ay ku leeyihiin iyo deegaanka lagu soo xulayo qaybay ka noqonayaan dan kale haddaa kirilka shanaad waxaan malaynaya arrintaa lagu celceliyo wadadka kirilka shanaad ee dowladda haysta dowladdoodiibaaba hadda ku filan oo ugu wanaagsan oo meel fiican u maraysa soomaalidana waxaan dayi lahaayeena dadka cadaawad gashanay faragelinayna waxa yaar anaga ma jirto annaga istiraha midda kale doktorku si khaldan u fahmaan u malaynaya waxa daaday buu yidhi qaad isir isirka aan u dhahay waxay ahayd dadka deegaanka isir baan wadaagnaa laakiin wax faragelin oo inagu hayaani ma jirto saa u fahma saaxiibkay doktorku dhowr mar aan u malaynaya inuu si khaldan iga fahmay hadalkayga ani waxaan dhahay ninka degdegan degan ama gaari si degan isir ahaan iyo reer ahaan iyo qaraab ahaan way naga dhexaysa taasina waa nidaam gaar ah laakiin maamulka laga wado in laga dhiso dibooyinka wax lagu ay ku leeyihiin ma jirto oo dintoraag ka ahay saasa u fahmay dhiilaa doktor dan kale u leeyahay maxaal dii jiray dadka degan marifle inay kasoo qayb galaan shirka ama dadka gobolada dibooyinka degan haddee shirkii annagaaba wadla saddex gobol wadla saddexdii gobolba dadka deegaankaasi waa wada ogol yihiin dhammaan bay daba nin aaday baa dili jira hadda nimanka raxaweyntoo dibada dhexe ka yimid hadda waxay fadhiyaan kismaayo shirkana waa sabta hore waxaan u malaynayaa doktorku inuu dib isugu noqdo oo arrinta ka fiirsado beesha caalamka uu sheegna beesha caalamka cidnama laga shego dowladda federaalkana waa wada leenahay beesha caalamkuna wax looma dhisaysa annaga hadda wax toon baa jira igaad inay wax dhisayso igaad annaga hadda waa xugdii baa malaynayaa wiigeeda u dambeeya hadda lasoo dhaafay warbixintii lasoo saaray inaysan igaad wax daris waraag aan ka ahayn inaysan ku lahayn gobolada dubooyinka marka hadda goboleedka jubbaland waa la dhisayaa xaqa ay u leeyihiin saxaweyn iyo digila midaflana way helayaa iyo dadka kale oo deegaankaas degan innaga hal arrin bay nala bigo haddaan nahay gobolada koonfureed inaan iskaashi wanaagsan wada noolaansho wanaagsan wax badan ay naga dhexeeyo dadka war soomaalida kale waa isaga sii dhowr aan qaba aniga markaa taariikh ahaan dib isugu laabano inaa waxaa umalaynaya haddii aan taariikhdaas doktorku uu si fiican u akhriyo dadka waa isaga dhowrahay markaa saas kule dadka waa isaga dhowrahay soomaalinimada wax ka dhow ma jiri laakiin waxay naga dhexeeyo wada daaqsin geeleena wada daaqa dadkeena wada nool museedian isu wada nahay qaraaba isu wada nahay xididaan wada nahay wax badan ay naga dhexeeyo marka darjaraag iyo wada noolaashaha waa ka hadroor barnaamijkii daawaya waxaan ku guda jirnaa gabagabadiisi ugu dambeeyey xildhibaan waa maqlaysaa waa isjiidjiid badan iyo isqabqabsi badan doodu inay ka dhalatay gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa maadaama aa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliyeed ee hadda ka jira waddanka aanu doodeeno ay ku saabsan tahay gobolladan koonfureed soomaaliya sida xal waara lagu heli lahaa adigu maxay yani xalku muxuu ku jiraa ay kula tahay gabagabadii ilaahay baa subxaana watacaala aan ka baryaynaa inuu ummadan soomaaliya tawfiiqda uu afajiyo cadaaladana ilaahay uu tuso maalanta qof waliwale ninka kale ee walaalkiisa wuxuu naftiisa uu jeclyahay inuu la jeclaado sida diinkaba ay qabto ima isagana runtii uu noqdo maalinkii sidaasi uu aamina laakiin xalka ma imaan karaa iyo sidee uu ku imaan karaa xalka soomaaliya wuxuu ku imaan karaa inta hadda aan madaxda aanu yiri inuu meesha ay timaado iyadoo qofka ninka walaalkii uu kuuro waxa isaga uu doonayo qof ahaa inuu helo lana jeclaado sidaas oo kale waxa uu jecel yahay maxaa yeelay soomaaliya waxay la degtay waa cadaalad daro oo dhibaatadan iyo burburkaana keenay nin weliba isaga maaragtay wuxuu doonayaa wuxuu isaga markaa keliya maaragtay uu arko inay maslaxadiisa ama maslaxadda ummadda kale aanan la fiirinin waxa hadda dooda ka taagan tahay waa un deegaamo soomaali haddii ayada sii diyarsame ay iskula noolaatane annagiyo inta kale ee hadda dalan doonto annaga bada
heli karno ilaahay khayraadkaasi meesha nidaam arkay badan yihiin laakiin haddana xifdi iyo xasidnimo laysu qabo ayaa maanta soomaaliya waxaa ilaahay maanta uu ku imtixaanay waxaan arkeyno walaabaan dhammaanayn abaaro iyo balaayo oo sida tan joogta u ah markii meel nabad laga helo waxaa furmayo sinaariyo kale cusub oo kiisan ka duwanaa somaali qabiil ba isku soo laysay jamhaade isku soo laysay haddana magac diireed baa la keenay magacii diireedkii lasku haytay waa hadda dabaaqi sii noqonaya waxaa aad moodaa in la diyaariyo odaydaaada sinaariyo oo ah in qaab federaal iyo maamulkaba in haddana soomaaliya magac laysu geliyo oo haddana halkii meeshii shalay ixelda square one in sheekada loo adiba doonayo haddaanan leeyihin waxay tusin iyo dad soomaalinimadu ay dirqan tahay ee wadankaasi u naxaya sidaan unbaa marba dumarkay dhammaanta tukale haddana naba saaraya cajaladeeda marka aniga ma qabo soomaalidu inay iyada dadka deegaamada rabo in maanta in ayaga wax loo dhiso inay ayagu isdiidan yihiin oo ah mujtamaca duuxa ah laakiin dadka danleyda ah waayo dadka isdiidan ee iyaga damacooda siyaasadeed aan soo sheegay meesha wax uma dara madaxa isu gelinayo hore in soomaali madaxa isu geliyey haddana la adeegsanayo inay madaxa mar kale inay isu geliyaan ka shaqaynayo marka ani waxaan leeyahay xalka soomaalidu hoosaysu eegto aniga soomaalidu wayna wada dhalatay waana kala dhalatay soomaalidu haddii degmo lasoo qaado maanta degmada afgooya tusaalada usoo qaato marka degmada afgooya waxaa ku nool qabaa-il soomaaliyeed qabiil buuriba wuxuu laleeyahay gacansaar ama uu kasoo jeedaa qabiil kale oo soomaaliyeed oo meel kale dega markaan tusaale usoo qaato shanta qabiil ee maanta hadda lagu tilmaamo ama afar dad yiraahdo waa jiraan ama dad waxay doonaan yiraahdaan jabeeri maanta waa qabiil qabiil inkara la yihahdaa degan gurgaaki la yihahdaa degan wacdaan la yihahdaa degan wacdaan mudilood buu kasoo jeedaa waa qabiil hawiye ah oo deegaanka afgooya degan ninka wacdaan balcad kama heli karo kursi inta uu tago oona asagoo mudilood ah waxaa laga yaabaa inuu ka hor yimaado nin afgaala ama nin mudilood ah uu yihaahdo afgooya tahay bacad wacdaan oo balcad wax kuma yaalo laakiin haddii nin mundulood ah uu yidhaahdo wacdaan madaxiisaan ku tegaya aniga afgooye iskama daa markaas kadib inta laga sii gudbo nin hawiye ayaa wacdaan haddana uu ku imaanaya asaga dartiisa dan ay noqoto waxa soomaalida oo dhan maalinka daba wareega keena ee waxay tahay qabiil meel uu ka degan yahay ayaa waxay qabaa-ila kale ee soomaaliyeed ee asaga ay wada qashin ay doonayaan inay ku yimaadaan degaan iyaga aanan lahayn si duubduub ah deegaankaasi reerka ayaga uu ka degan yahay daarood waa qabiil weyn hawiye waa qabiil weyn digihii marisa waa qabiil weyn dir waa qabiil weyn kuwa laysku dardaray oo la yidhi beelshanaad waa timbo jacburaha ayagaa jiro meeshii qolo qolo ay ka degan tahay haku ixtiraamto qolada degan xuquuqdeeda u dayso nool laakiin in layskugu soo wada yaaco reer yoolbaalkaasi naga wada degan annagoo dhan nageeya inaysan ka dhicin qabaa-ilada soomaaliyeed dhibaatooyinka dambe hadda socdo nidaamkaasi ayaa moodaa in dorshas ku wada iftiiminayo oo qolo wadeeba qolo kale meesha ay ka degan tahay iyada ay u gacan aadinayso ay leedahay annaga inta meeshaan aniga igu soo jiita ama reer walaalaheedna halkaasi jira marka soomaaliya dhan baa iskugu imaanaysa marka hal boqol ama hal degmo oo haddii qolo boqolo kale ay tiraahdo aniga waxaan ku martigelinayaa meerka meeshaan kasoo jeedo marka laysu daaya leena dhulku waa weyn yahay waana ballaaran yahay ismana diidana hadda maarta labada walaala ee saaxiibadeeda ah nin waliba maanta deegaanka asaga uu maanta ee farta uu ku goday haddii ninba ninka kale ee labadooda keliya ee sheekada ay ku ekaan lahayd ee aanan dad kale aanan meesha soo dhex gelin iyo umad kale aanan meesha maartay oo ayada ee aanan cida kale uu maartay oo ayada markaa oo wada u furayso aanan meesha imaanin iyo siyaasad dibadeed markaasi iyadana agaarteeda gaarka ale aanan meesha maarka aanan ku dhex jirin dadkaa weliba waa iska wada noolaayeen waana wada dhaqmaayeen walaalaya ahaayeen laakiin siyaasadaha cusub waa dayimin waa waxa ummadda isku baabiinayo weyna dabada lagu maroojinayo oo meeshii shalay meel kufur loo wado marka yaanan soomaalida lagu celinayn meeshii shalay ay ka timid dadka aqoon yahaanada waxaan ka rajaynaynaa qaansanaynaa iyada inay wax daaweeyaan ayaana noqonin
كويسين السياسيين أو أي نوع من الدارك أكيد وهو اللي ما يدرك ما ليش نوع من الدارك هو ورجل وما صنت أجر وما صنت حلوانة إن بقولك بقول وما صنت هاي إن الدكتور علي حسن هذا سوكم ويا مزول حالك كل جرا سومالي جودهان قاسة من بقول الخفر والله جودهان حالك والله جرا الرأي لها وأنا بن ميمان لهي مركا إلهي وحق بريا يا إنه دكا الحق إلهي تصف حق أسمرك إلى أركا قفل بنا مالك حق يسوساس وكوه الإكتراح مركا جودهان سومالي وحق الأمبر مرتعدان أفرا كنفتي بولد بملتري أحوق بني لها أمبر مرتعدان درعي عدالة درعي أسعطي الله تعطينا وناشي ونقول لهم سياسي سياسي ما أشكر هو عدالة درعي هدي عدالة دين اللوائد ماشي ميل صحن يوني بالتنيسة ماشي ميل صحن والتنيسة صوت عددك عدالة درعي واربول لها أجل تحرور تعالى عدالة شعير يركع دار عدالة وفر الحياة أسكن حياة وأسكن حيث بركة حديث كده الوارتين يعني حرور تعالى حتى إن هذا كبنت حلانك مركو عوى الصومالي واسمه أرتو إلى إسكاي بغينا نوكا وردنو إسكو أف إسكو إسكو جلالية إلا كوادد كرسال إلى أي مركز طلب الله رسوده مورس تاتا كلي تاتا كلي نمن كان مرور بينا وحمر وصلاة رمان إلى يسو هديس وحوى ماشي اللي إذا أباس جوبا ماشي هك إسماعيل لغوم العابو لأنتي لأنتي فوركي ليك ليك أتا ماشي الجولي برنامج كان الدجي وضمارين ما يتكرر القيشيس وحن عدوا فريد كان لقيمين عيو اللي خاص باشي الشناب باي باشي الخيجي اللي بريفر اللي باي لاس باشي تعلقوا باشي كري يوني سوما جوسي 1994 كي وحال الشيشيس تباسنت وانتيج اللي نرفلو بيه كريد تقدال تعلو الشيخالو وقيالسي صارونا أفرت نوطاتي في الويشي يشيس كاس وين ترى هذا ما عرفنا وين طلع كده وين شيء وين البودي وحكرنا تبيه فربوتهم تأمر كم كله وحوي دخلنا على صوب اللالو دخلنا بس كل اللي قلت له وعندك خانة كاس وين كده وعندك خانة مليارة كرر على صوب اللالو ما هو على صوب اللالو نو والبمش هو السوق جزء حتى لو أزم بلاي سوين أو برمان كل السوق ده يا مجموعة الناس كاشلايا والأوجه ما كل واحد هو سياسة واحد لو تقول أنت سرح أنت هيا لسترد أنت وحول وجدنا حلقة حلقة وجدنا حاجة إلا رضا ما تعالى وما تنتهي دكتور تعالى وما تنتهي إن عبد النور عبد النور إبراهيم عبد الله هي حلقة عبد النور أو فوق أو فوق وياه والله لي يا سيد أبو محسن دار معاتي نحن قرط إلى سبحانه وتعالى نوحنا حين وافقيه ومد الصواريات مثل الدكتور كي يصير برفيس كده ودي الدكتور كوحلاه شو صعب يعني طول جاي نوحنا قبائلنا تاعي ومد الصواريات يدا إشلانتا يدا هم عاتي تنتو لقطة عيوه ذكرت الشباب أنت كتر يا مهنتم يضربان توكا يتوبا يا نوال بديغان كأنك أولي ودرسكي ساحة عيدات ومجرتا مركا أنت والكبت بالعيوب بأفكاران كلاهيو وحيابان بزعبلات كلاهيو وحيابان ريالتي يا خنت كفو أمي بحقيق ومعوهد الدكتوركا أدونا فأسوى عدالة مقام لعدالة ووحي لو رديقي كروح حلقة مبتا وعدالة حدي عدالة ما يوافق يا اجل او غانتين ان الدور يلو حد نغلق عطان بان برنامج كي ورهلا طلهلا او ما انت ان نغلق بقالنا يقض في تليفونك حلبان كترسن برلمان كفجرة كصوماليا اغلى بروفيسور محمد عمر طلحة سيدوك لي الدكتور علي حسن عثمان عبد النور ابراهيم عبد الله دمانتين اجل او غانتين دور يلو برنامج كالا بوحد كلفت عطان شبك لها امبار يازي وشبك دابا دوت كوم iradio.com hadaba barnaamijka intaan dib ka kulmeyno waxa idin kaga tageyna sidaas iyo nabadgelyo nabadiin noo kulan.